ليلى الساحر ازاي، حسن طلعنا ليلى الساحر ازاي، وارجع ليلها صمع ليلك وطلقيت وقمضة وحصان لي غطي فرحها اللي جد بجي اللي هي ايده يعني. أثر مع الموضوع قرها كيرت إيدي المهنة وايد لأيه أنما ها سانجوغا عبرت المها هاي صي ناقي هاي وريرنت واقو ديدين كوا قارق عن كسي ريحة والله سيها هاي وريرنت عمو كان الله سيما والله يا بني ما أنت ترين كي يسيد الشري ما أهم وكدو بني هاي مدى الصومالية نوحان لا هاي عن بليو وأمد مسلمين أوركاد وفيوي هاي ضد خير الجعل ضد استعلى ولا راءها مرحى ولا لقي آدي آذان أغمى حبيها وحاوى يفر حد إذا ما أنت لما سوكو بخر ولا لها الصومالية عن أمها إليها بل يدي بات ماشي جوبا وحي يولد لكي وحاوى يقفق وحاكو وشاحت أمركو هاي ilmaha aniga ciyaalka oo aan dhalay maadaama aanan haddana jirin meeshi oo dhowr sano aan noogahayo shan sanan meesha joogay shan maraan tagay waxay degan yihiin degmada wadajir ee madiino gobolka banaadir si fiican gobolka banaadir gaar ahaan kaabagui waa iswacayeen habeen walba iswacayeen aabo dar hebelaa yimiday oo la keenay dharkaas noo bad marka anigana warbahaarki iyo ilaahay ciidanka lehe anigoo waxay ilmihiina iyo ilaahay ciidanka lehe ayuu saqiifayihiin oo aabbihii wax ma hayo ayaan karan aawadee aa iga keenay iyo wax aniga maskaxdayda aan waxaan ka sameeyo iyo meel aan hadda aan wax u raadiyo aan garan waayo marka murugo aniga haysata oo aan meesha la jiifday aan kala soo kacay oo dadaal aan ku ogahay aawadeer aan ilaahay ciidanka lehe sidaas aawadeer aan usoo dhigay meesha oo nu soo hadlay markii aad fariintaasi gudbisay maxaad la kulantay marka walaal aniga sharafta ciidanka waa igu weyn yahay nan waxaan ahay afar jeer usoo dhaawacmay oo ilaahay ciidanka lehe dhiigiisa uu u baxay haddana u taagan haddana qaranka soomaaliyeed iyo ummadda soomaaliyeed dadka iyo dalka iyo diinta waa u dhaartay marnana inaan ilaahaya ciidanka leh dadaa usoo noqdo kuma fikirin weligay aan ilaahaya ciidanka leh qarankana waa jeclahay qub aaliid iyoyo laygu aaminay dowladda sidiisaan u hayaa haddii oo aan qarankayga dhibaataygahay hubkiisaan gadalahay anigoon hubkiisi badan oo hantidiisi haayo mushaaradi aan lahayna aad iyo aad baan u qaatay wixii uu iyo qabteenna waa ku qabsaday marka dareenkayga sidaas baan u cabiray noocaasu ahay maahane ma ahayn in aan ilaahay adan kale aan dowladdayda naabahay amba aan kasoo horjeedo amba aan mucaarad ahay amba aan falo kale daad ku leeyahay weligay kuma fikirin habeen warbaahinta waxaa ku jirta in lagu xiray qori laga qaaday maxaa dadka soomaaliyeed u sheegaysaa dadka soomaaliyeed waxaan u sheegayaa hubka waa laga qaadi karaa qoranka waa qori dowladana iska dowladeedaan ahay halihayga amarka u siiyo amarka inaan qaanda askari baan u ahay waa u hoggaansamaa laakiin hadda wax burabaleena ee culus ee ilaahaya ciidankale laylasow lasoo gudboonaadayo ma jiraan hubka waxaa waayey ewalba aniga iyada dowladdan u hayay marka si nabada ku jogta xeradaada wax dheeraada ma jiraan markii taliyaha uu qoray amar in laga qaado maxaa lagu sheegay sababta waa qaladaad gashaa layiri haddii aan qalad aan galay anigu qofna ma dhacin qofna qora kuma qaban gacan ku dhiiglana ma hayaan hada qaladka sii aan galay dacwa furan waa lay dacwi karaa muwaadinaan ah askariyaan ahay waa qof aan la dirirayo ma jiraan hubka dowladda diyaar waayo qofkii dacwihiisa hadii aan dinbilla yahay diyaaran waa inaan garba hadda aniga waxba iskuma weyn oo qof aan dilmeena ma jiran qof aan cayana ma jiran dowladdu waa isteeb isteeb haliya cunugaa u hooseeya haliya guutay taliya xoogeyna tagtaa intaasna waa isteel isteel isteba yaalla qof ka mid aho aan wax ka sheega ama aan qaraabnimada ayaa wax dhaawahaya oo tayna
soomaaliyeedo aan sheegayo ma jiraan xaruuf aniga ahaysan cabirayo wajahay waana saxo waa ahaysayo ilaahina uga fogaamo qofna uga cabsanmo ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koodh nambarka xidig 1 ibr 1 afar gees